ciidamada socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ayaa war saxaafadeed soo saaray maanta oo ay bishu tahay 26ka bisha 7aad 2022. War saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidani: ujeedo, wargelin iyo digniin. Taliska ciidamada socdaalka Somaliland wuxuu ku wargelinayaa ajaanibta sifo sharci darro ah ku jooga dalka in ay kaga baxaan muddo 20 cisho gudahood ah oo ka bilaabmaysa 28ka bishani 7aad 2022, laba cisho uun kadib ilaa iyo 17ka bisha 8aad ee soo socota 2022. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey shirkadaha, hay'adaha iyo ganacsatada ay ka hawlgalaan shaqaale ajaanib ah in ay ka shaqeeyaan oo qura ajaanibta haysata dalku jooga saxda ah fiisa ama qaxoonti waxaa looga digayaa goobta ganacsi, shirkad ama hay'ad oo lagu helo shaqaale bilaa sharci ku jooga dalka Somaliland oo ka shaqeeya in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan mulkiilaha goobtaasi. Waxaana war saxaafadeedkani ku saxeexnaa afhayeenka ciidamada socdaalka ee Somaliland gaashaan la dhexe Cali Jaahuur Nuur. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.